biyahooda ma bixiyaan, mas-uuliyiintooda biyo ma bixiyaan, xafiisyadooda biyo lagama bixiyo. Maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha degmada Gabiley oo maanta xilka wareejiyey ayaa sheegay in ay dowladda hoose ee degmada Gabiley culays ku hayso wakaaladda uu maamulka ka ahaa. waxaana uu sheegay maareeyuhu in ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ka shaqaynaysay sidii ay wakaaladda biyuhu ugu fashilmi lahayd shaqada ay u hayso gobolka Gabiley, maadaama oo uu sheegay in ay dowladda hoose ee degmada Gabiley hore u soo martay maamulka wakaaladda biyaha degmada Gabiley. waxaana intaasi uu ku daray maareeyuhu in ay dowladda hoose ee degmada Gabiley aanay bixin lacagaha biyaha ee ay isticmaalaan xafiisyada ay maamusho dowladda hoose ee degmada Gabiley. waxaana uu ugu baaqay in ay dowladda hoose ee degmada Gabiley iska bixiso lacagaha ay ku leedahay wakaaladda biyaha degmada Gabiley oo aad u fara badan. waa sida uu hadalka u dhigay: ma siisay, ma jirto, dowladda haysaa noogu dhow. waxa noogu dhow waa wasaaradda oo bartineer u ah wasaare, muxuu ahaa mas-uulka ah wakaaladdan, iyo dowladda hoose ee gobolka. dowladda hoose ee gobolka iska dhaaf waxay ku tarto iyo ogaal ay u noqoto iska daa. biyahooda ma bixiyaan, mas-uuliyiintooda biyo ma bixiyaan, xafiisyadooda biyo lagama bixiyo. muddada aan joogay ee saddexda sannadood ah, laba biil bay malaha bixiyeen. because maxaa keenay? waayo mas-uuliyad baa ka saaran. waxay u dhaarteen waa ummaddan weeye, iyagaa cashuur qaada, maxaa yeelay halkaa dhigay, maxay gacan uga geysan weyn. waxa weeye farahay kaga gubatay oo markeeday soo martay. hadday soo martay dowladda hoose wakaaladda biyaha ay soo maamushay, waxay iyagaa xogogaa lahayd, waxtarkeeda in laga helayahayd. afrikaan baynu dadda iska waxaynahay ilaahay xaalkooda ogyahay. lama rabaan lib inay halkani keento ama ay horumar keento, ma doonayaan. because iyaga faraha ka gubtay in la yidhaah wakaaladdii way istaagtay oo waxbay noqotayna dankama laha. waa maxamed cabdi cumar maxamuud, warkuur baynta SBC gobolka Gabiley.